aan macbil waxaad ku soo dhawaataa telefishinka bulsho adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo shaqadaada qabatid. Bismillah, magacaygu Kisaab Jaamac, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sool, khaasanta ardaydii maalintii hore qalin jabisay ee jaamacadda Nugaal ka baxay. Muddo waxaan ka shaqeynayay suuqa magaalada Lascaanood, waxaan ka mid ahay marka dhalinyarada gobolka Sool. Macbil muddeen teleg ayaa isticmaalaysay shirkadda Samtel. Runtii shirkada Samtel, kaarka Samtel ama adeegyada kala duwan ee Samtel waxaan isticmaalayay muddo dheer. Galabtan waxaan nasiib u yeeshay guuleystayaasha inaan ka mid noqdo oo waliba lambarkii koowaad aan noqdo. Runtii galabta waxaa xusid mudan galabta nin dhalinyara yimi saaxiibkay igu yiri shirkada Samtel baa abaalmarin bixinaysa inaan keena aadne. Marka waxaan ku yiri kolley shirkadaha gobolka Sool inta badan adeegyo ma bixiyaane, abaalmarin ma bixise, naga daaya shirkadaha. Marka nasiib wanaag in yar kadib bay shirkadii soo wacday, waliba barasaabkii soo wacay ii sheegay inaan ka mid noqday guuleystayaashii gobolka. Macbil, maxaad ku guuleystay? Hadiyadaad ku guuleystay maxay tahay? Shirkaddu waxay bixinaysay hadiyado kala duwan. Qayb baa lacag ka mid ahayd, lacagta 2500 ilaa 2000 bay ahayd. Marka waxaa ka mid noqday macbiishii ku guuleysatay lacagta. Halkan waxaa inala jooga xarunta Samtel Lascaanood, Kaysa Abshir Jaamac, oo galabta ku guuleystay maalgelin ganacsi oo dhan 2500. Kayse, waxaad galabta ku guuleysatay maalgelin ganacsi oo dhan 2500 oo shirkadda Samtel ay macaamiisheeda ugu talagashay. Marka inaad naga gudoontaan jeclahay. Marka aad baan kugu hambalyeynaynaa. Insha Allah, waxaan rajeynaynaa 2500 aad ku guuleysatay in noloshaadana ay wax badan ka bedesho oo ganacsigaaga aad ku sii kordhisid ama wax badan ay kuu tarto. Waanu kugu hambalyeynaynaa shirkadda macaamiisheeda guud ahaan ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa tani waxay markhaati cad u tahay in shirkadda Samtel macaamiisheeda ay mar walba jeceshahay inay ku soo celiso gobolka. Dadka qayb waxay oran jireen hargeysa wax laga guuleystay iyo meelahaas kalaka laga guuleystay, laakiin tani waxay caddayn u tahay in maanta nin reer Lascaanood Kaysa Abshir Jaamac la yiraahdo oo aad taqaanaan uu ganacsiga ku guuleystay 2500 oo maalgelinna loo sameynayo. Marka kambeynkina waa bilow runtii, abaalmarinuna way soconayaan sidaan galabta sheegnayba, 9 maalmood uu soconayaa. Marka ha laga faa'iidaysto tanna, dee waad aragtaan insha Allah. Indhihiina idin macalina. Marka idinkuna insha Allah guulo, waxaan idin rajeynayaa guulo fara badan, inaad guuleysan doontaan maalmaha dambe oo dhowr qof oo inaga inaga mid ay ku guuleysan doonaan maalgelinta, midda 2700, midda 2500, tashanta kuna, waxaa cid inaga xigta male inaan ku guuleysano. Keliya macaamilka waxaa laga rabaa in uu kaarkiisu 9 maalmood uuna densanaan, uu isticmaalo internetka, uu ku shubto ku hadalka ii dahabka uu ka shaqaysiiyo kaarkiisa, qofku inuusan marna demin baa laga rabaa. Indhaindha waxaa laga hayay haddii maxaa kuraada ay Facebook iyo Twitterka aad ka baxdid waa wada ambanaysa. Marka haddii 9 cashishaala inaydan ka bixin baa rajeynaynaa, oo khadku internetku maxaa kuraada ay lambarka uu kuu daaraya mar walba. Magacaygu Kisaab Jaamac, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sool. Waxaan nasiib u yeeshay, waxaan ka mid noqday galabta inaan noqdo guuleystayaashii shirkadda Samtel ee ku guuleystay abaalmarintii kala duwanayd maanta galabta shirkad bixinaysay. Runtii in badan ma isticmaalayay adeega kala duwan ee Samtel, galabtan ayaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo guuleystayaashii shirkadda Samtel. Waan u hambalyeynayaa guuleystaha oo ku guuleystay sidaa la sheekeysay Abshir Jaamac oo ku guuleystay maalgelinta 2500 aad baan ugu hambalyeynayaa marka koowaad. Marka labaad, ka shirkad ahaan shirkaddu Samtel sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, guddoomiye Axmed Maxamuud Cali uu sheegay 9 maalmood bay soconaysaa abaalmarintaasi. Hadda ka hor baa lagu guuleystay gaari reer Lascaanood heleen, kiik labaadna waxaa helay reer Buu Hoorle, maantana abaalmarinta saddexaad waxaa helay Kayse oo 2500 oo aadiyad maalgelina. Fursadaasi waa fursad markaa aynu hore maartay loogu guuleystay baabuur, iminkana ay noqotay in lagu guuleysto maalgelin. Waana fursadda 1500 ilaa 2000 maalgelinta.
sida guddoomiyuhu sheegay marka waxa weeye fursadaasi gobolka guud ahaan gobolka soo dhambay ee fursad dahab ah u tahay gaar ahaan dadka degmada Laascaanood qofkaasi waa wuxuu ku guuleysanaya mid maalin walba oo internetkii iyo ku shubashadii ah iyo mid isbuuclaha ah oo lacagta uu ku guuleysanayo ama mobile ama hadiyad noocaas uu ku guuleysanayo aad baan macaamiisha shirkadda Somtel u soo dhaweynaynaa haddana shirkadda Somtel aan u soo dhaweynaa macaamiishayada waan ugu celinaynaa adeegyadii aan bixinaynay inaga isticmaalayna wax uga celinaynaa mar labaadna waan soo dhaweynayaa kiisii mar saddexaad waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo.